قلب ونكسن ومستفى مارتن محمد وحن ذنسي وضع قيبه كلبنا اللي سد دفاع لها اللي سجل لها عايم سيدا كتشرة ودن كان مريكن كا وحن سوق هذا يمان تدور قطب وحنو بحانا يمهيم تاي كو أرض الضد كهيسا حفل لها قبل سنة يا مو بهين عايمس إن إسقليان إن إسقليان هول كا كردا ضد كا تجدا دا يجونيان يضد كا سوق ليه أنت ما مو بهين عايمس أيسكت دفاع عن هدي خطر هذا عضو هدي لك حصل جريه هول كا أم بقى هدي ربش ده يكدا عن ماشة أو ضد كل عقد هدو بعضان أم بقى قف بقى كتشبو يا إنشورن كا هايستا مو بهين قف كهيس يا إسقلي لفت جيسو إنه إسقليو إنشورن كا واحد يك تهبين كقف كا لقب عنا إنه دري كده عو oo hargab ku dhaco oo codkiisa u xidmo oo hees kar waayo codkiisa oo gaar ah ma gelin kara in habeenkaas haduu hees kar waayo dadka lacagtoodii uu celiyo dadka meesha ka kareeyay ee hudheelku iyaga ma ku jiraan hudheelku caymis hadii habeenkaas ay meesho daroorto oo biyo ku shubmaan amba amaanka meeshu uu suurtagal waayo waxyaabahaas oo dhan waxyaabahan dooni halkan idin ka sheego caymisyada kala jaadka loo baahan yahay dadka heesa iyo meelaha xafladda lagu dhigo iyo kuwa imanaya intaba waa caymisyo badan oo aan doonayna fahansiyo ma dhici kartaa dadka soomaalidu inay difaacaan shakhsinimadiisa qofnimadiisa ehelnimadiisa iyo qabiilkiisa intaba tusaale maxaan uga wadaa haddii ma jirta wax la yidhaahdo identity theft protection in magacaaga haddii la xado macaamilkaaga haddii la xado hantidaada haddii la xado oo magacaaga lagu furto dukaamo amba credit cardo amba gawaadi lagu iibsado oo qofkaasi gobol kale degan yahay adigu ma iska difaaci kartaa adigoon gobolkaa kale tegin aada isdifaacida dhaqaale intee leeg ayaad u baahan tahay qofka ay ku dhacdo identity theft wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 80,000 inuu isku difaaco haddii qof anigu waa arkay waxaan boqolaal jeerna wayna soo martay intaan xafiisyadan ka shaqaynayay qof kale ayaa qof kale magaciisa xadaya gobol kala degan guri buu ku iibsanayaa wuxuu ku iibsanayaa gawaadhi wuu aroosanayaa hadduu doono hadhowta wuxuu noolaanayaa qofkaasi siduu adiga yahay hadhowba adiga kayska soo geli dabadna waxaad oran doontaa qofkaas ma waxaad oran doontaa meyhi waayo waa magacaagii social securitygaagii ma waxaad oran doontaa qofkaas waa aniga laakiin waa qof kale ma waxaad oran kartaa magacaygaba qaatay hadduu qofkaas isaguna kaa gashado inshuurana amba xayndaa ay dowladnimadaadu aanay soo gaadhin maxaad yeelaysaa identity theftigaas muxuu yahay muxuu se qabtaa ka kale aan idin raacinaya waxa weeyaan waa maxay waxaan yidhahda long term insurance dadku waxay yidhahdeen waxaan haystaa kaar caafimaad oo aan isku dawayo kaarka caafimaadku wuxuu leeyay meele uu gaadhay iyo meele aanu gaadhin tusaale haddaan ku siiyo kansarka qaaradu kugu dhaca kaarka caafimaadku ma dawayo caafimaadka kaararka caafimaadku ma gaadhaan takhasusyada qaar mana baadhaan waxaa laga yaabaa adigoo u dhimanaya cudur gaara inaanu caymiskaagu baadhiba karinba waayo dhaqaalihiisu ma bixin karo caamiskaagu intuu taagan yahay maxaadse u baahan tahay ma dhici kartaa haddii aad gabowdo inuu caamiskaagu isgooyo oo uu guro hantidiisi waayo cimrigaagii ayaad kor u dhaaftay caamis noocee waad u baahan tahay haddii cimrigaa aad kor u dhaafto caamis noocee waad u baahan tahay anigu waa ka soo shaqeeyay waxyaabahaas dhan waana arkay waa maxay reverse mortgage waxaana soo maray annaga dad badanoo hanti leh oo 90 jirra cimrigooda dhaafay oo laakiin aan shaqayn karin qofku cimrigiisa u haray ma cuni karaa hantidiisa maxaa la yidhahdaa reverse mortgage iyo caamisyaday u baahan tahay siduu qofku hantidiisa u quudan karaya waxaa jira dad imika 100 kusii socdaan doonaya waxba ka dhintaan sidee buu u dedejin karaa inuu wixiisiba imika sii raamsado oo sii daaqo oo u dhammaystiyo difaaca inshuuranadaas noocee buu u baahan yahay waxaan idiin sheegayaa caymis ka aabahood oo leeda gap of insurance caymiskii loogu talagalay ee aad haysatay hadduu gaari kari waayo khasaarihii dhacay maxaad u baahan tahay gap of insurance caymis kale oo caymiskii kale dusha ka sii kontrola ayaad u baahan tahay dad badan buu ku dhacay oo soomaaliya haddii aad gaarigaaga caymis geliso oo caymiskaagu yahay $100,000 damage-ka aad gaadhsiisataa dadka 3 gaari isku dhacaan oo 10 qof ku gubato oo $5,000,000 damagekaas xaqooda noqda iyo dhakhaatiirtooda xaggaad ka keenaysaa lacagtay waa inaad hashaa caymiskaaga caymis kaloo dusha ka ilaaliyo umbrella protection wax leedo marka caymisyadaasoo dhan ayaa jira barnaamijkan waa kii labaad ee aan idiin sii dayn doono wiigi dhoweyto waxaan idiin sii daayay barnaamijkan ka horreeyey oo caymiska laga galo waxyaabo badan gawaadhida dadka danabka biyaha waxaan kaloo idiin sii daayay oon idin ku daray barnaamijka in laga geli karo habaarka iyo magaranaysaa ruuxaanta iyo shadaadiinta sida dee insigaba looga galo insurance sida danabka looga galo insurance caymiska biyaha waxyaabaha butaaco oo dhan dhici kara marka caymisyadan faraha badan iyo sida laysaga ilaaliyo hantida khasaare kugu soo socota ayaan halkaa idinka sheegay risk management protection
waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa qaybtan ah sida buu shaqeeyaa caymiska dadku markay xafladaha dhiganayaan ee aroosyada dhiganayaan kaa waxoogaa waan ka taabtay laakiin inta badan qofku caymis buu u baahan yahay si hadday waxu dhacaan amba la kansal gareeyo amba meeshu gubato amba qofku duray ku dhucu heesi kari waayo caymis buu u baahan yahay entertainment protection plan weeye caymiskaas dadkuna way u baahan yihiin marka kambaniyada waaweyn uu geliya aniguna hore waa uga soo shaqeeyey way jiraan waxaan idin faahfaahsiinayaa waxaan la yidhaahdo long term insurance sida u shaqeeyo waxa weeyaan haddii for example aad caymis leedahay oo aad dhakhtar tagto dhakhtarku ku eego uu kaa eego cudurada gaarka sida macaanka iyo sonkorta iyo dhiigkarka iyo cuduro kaloo dhaybariga amba dee high blood pressureka la midaba waxaa dhici karta inaanu dhiigaaga canshuuranku ka sii eegi karaynin cudurada gaar marka hadda jeer waynaad ogaato insuurankaad haysataa amba protectionka amba difaaca amba caymiskaad haysataa ilaa intuu gaadhsiisan yahay maalin dhowto anigu waxaan arkay nin aan saaxiib nahay oo isagu iskii ula baxay lacag $400 in test lagu sameeyo isla markiiba waxa laga helay kansar yaroo bilow ah isla wiigaaba waxaa la geliyay qaliin laakiin insuurankiisa caadigii muu sameynayn inuu u suurtageliyo inuu iska eego kansarka laakiin muxuu qaatay inuu isagoo lacagtiisa la baxo caymiska la qaato si looga eego kansarka nasiib wanaag waaba laga helay waana laga qabta isla markiiba haddii kale wuxuu ku gaari lahaa stage 4 amba stage 5 dabadna halkaas ayuu ku dhiman lahaa marka dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan caymiskooda insuuranku intee in leeg buu gaadhsiisan yahay muxuu kala qaban karaa dhakhaatiirta waaweyne sida dhakhtarada waaweyne sida meeya clinic oo kale waxaa laga yaaba caymiskaaga inaana qaadanba inaanu gaadhsiisnaynba heerkii loogu talagalay marka waa inuu qofku qaato caymiska noocaas talabaad ee aan fahasiinaya waxa weeyaan waxaan la yidhahdo reverse mortgage waxaa jira dad badan oo iyagu hantile oo waynaaday laakiin hadda aan shaqo haynin dadkaasi sidaba u noolaan karaan had ka soo qaad hantidiisu hadday tahay $1 million cimriga uu noolaan karaan 20 sannadood ay tahay waxaanu samayn jirnay inaanu u xisaabino cimrigiisa iyo lacagta iyo hantidu haysto inaanu isugu qoondayno isugu jaangoyno si uu markaa usii quuto reverse mortgage baa leedaa waxaad daaqaysaa cuntadaadii amba raashinkaagii kaydka aad hore usoo dhigatay kaasina wuu jiraa balaankiisa laakiin caymiska hadhowta la wareegaya hantidaadii markii aad nakuufa noqoto waxaa kaloo ku raaca caymis kale oo la yidhaahdo long term age survivability oo isaguna balaana haddii aad ka weynaato cimrigii lagu talagalay inuu qofka bini aadanka noolaado maxaa dhacaya wal kow horta reerkaagu waxaa laga yaba inay ku karhaanay ku hayn kari waayaan caruurtaada inay guursato waddan kale aado ka shaqaysato gabadhaada inay iyada laftigeedaba aada u liidato tabcaan tahay oanay ku hayn karin maxaad marka u baahan tahay meelo lagugu hayaad u baahan tahay laakiin waxaad ku jirtay caymis ku oranaya cimriga noocaasa markaad gaadho annaga hantidaadi ku siinayna laakiin haddaad cimrigiiba dhaafto insuuranka wuu go-aya marka maxaad u baahan tahay waxay leedahay annuity protection plan insuuranka oo halkii kaasi ku hadhay kaasi amba qaada waayo cimrigaagii waa dhaaftay imika inaga waddankan dadka gaboobaa waxaa lagu siiyaa lacag markay gaadhaan 56 waagii hore waxay ahayd 75 waa lasoo yareeyey numbarkaas dhaqaalaha ku xidhanta marna waa la kiciya haddii dowladda lacag beesho social security-gii amba caymiskii dowladda dadka gaboobay ee la oran jiray pensionka way kordhinaysaa cimrigaaga waxay ka dhigaysaa 80 maxaa kugu dhacaya haddaad 60 jir shaqadii kaga tagtay 80 aad ku qaadanayso gap of insurance marka caymiskaas ayaa isaguna jira long term insuranku isaguna uu baahan yahay long term insuranku waa inuu qofku fahmo siyaabaha qofka loo haya way kala duwan tahay wayna kala qaalisan tahay wayna kala wanaagsan tahay dadka qaar baa jira lagu hayo meelo ka xanaano badan ama ka baxnaano badan hadhowto qofku markuu gaboobo kaas wuxuu u baahan inuu markaasii sameeyo waxa la yidhahdo long term protection plan lacaga kayda oo meel ku sii shuba si baxnaanada noocaasi ay hadhowto u korodho marka caymisyadu way badan yihiin dadka waxbarashada ku jira iyaga laftigood waxay u baahan yihiin educational protection plan oo ah qof kasta oo caruur meel ku hayaanba waxbaraa caruur badan baa ku imanaysa caruurta cuduray qabaan qaarkoodoo had iyo jeer waxaa ku dhaca virus amba imiinkoodu waa wax fudud oo cudurada way isqaadsiiyaan ka waran haddii maalin qura ay ka dilaacdo meesha xanaanadaada amba iskuulkaaga ay ka dilaacdo virus oo hadhowta lagu soo garayo waxa weye hadhowta khatar bay ku keenaysaa waa inaad caymis ku jirta kaa difaaca caruurta iyo khatarahooda ka iman karta waxaa dhici karta inuu ilmo qura yidhahdo meesha waa lay dilay amba waa laymaagay amba xagtin baa laygu gaasto ilmo kale gaasto waxaad u baahan tahay protection isagana caymis kale ayaad u baahan tahay marka caymisyadu way wada noocyo badan yihin
waxaan kala idin sheegaya caymis kale oo isaguna soomaalidu aan u baahnay aad iyo aad iyo aad u fahanto waxa uu caymiskan socdaalka socdaalka waa hore waxaan u sheegay tigidhkaaga inaad difaaci karto waxaad kaloo difaaci kartaa shandadaada hadday kaa lunto adigoo ku socda ka waran turkiga oo alaabtaadii dawadaadii cadayga koodharkaaga iyo kabahaagaba waddan kala tagaan amba iman waayaan waa inaad marya dib u iibsataa waa inaad dib isoo habaysaa waxaad u baahan tahay markaa caymis kale oo la yihaho travel protection ka soo qaad markaad tagto waddanka turkiga haddii siyaasaddu xumaato political chaos amba ku amba military meesha qabsado waxaad u baahan tahay evacuation travelka ayuu ku jira evacuation anigu horaan u haysan jiray evacuationka waddan haddii aad tagto laysku laayo inaad sida ugu dhaqsaha badan la waddanka ugu dhow u tagto ood noolaan karto oo lagaa soo qaadi karo waa inaad caymiska noocaasa isagana iibsataa markaa travelka isaga laftigiisu aada iyo aada buu bilaaray maxaa jiri karaa waxaa jiri kara tigid kale oo isagu furan oo leedo open tigid isaguna waa caymis gaaro meeshaad doonto aad ka goosanayso adigoon u baahnayn inaad buukin garaysataba ood la soo hadasho markaa shirkadaad ku tiraahdo tigidkaagu open buu haya halkaa halaygu sii furo markaa caymisyadu way badan yihiin ta kale ay ummadda soomaalida u baahan tahay ay rabtay inay ogaato waxa weeyaan waxaa leedo burial insurance qofku markuu dhinto isaga laftigiisa caymis ayuu u baahan yahay caymiskii aasidu u baahan yahay waayo aasidu waa dhaqaalo badan lacago badan ayaana ku baxa aasida xabaalaha laysku aasaana waa kala jaad xabaalo dan yara xabaalo waaweyn qaar lagu ilaaliyo flower la keenayo muddo dheer aan lagula baxaynin ayaa jira iyo qaar markii habeenkaad seexataba habeenka ku xiga lagaala guurayo marka waa inaad ogaato meesha lagu aasaya maxay tahay caafimaadkaad haysataba maxay meel lagaa soo siyaaran karo sanadka bacdi ma tahay inta badan dee diinteena innaga muslimiintu malaha ma ogola in maaragtay dee sanadka bacdi baa lasoo siyaartay xabaalaha inkastoon arkay mararka qaarkood inay jirto laakiin ka waran in lagu ilaaliyo aad difaac u baahan tahay oon dhuuxaaga iyo indhahaaga dib looga bixin ood magaalada ku arag nin indhahaagii ku shaqeynaya burial rights baad u baahan tahay meelo gaaro oo dadka lagu aaso marka waxyaabahaasoo dhimi waa waxyaabo jira marka waxaan halkan dadka ugu sheegayaa caymisku waa muhiim waa qof yiri dhaxan baa soo dhacaysa baritan minnesota koor ma baahni maya koor waad u baahan tahay muxuu qofku markaa oranayaa waa ilaahay baa og waxa soo socda berita waa run ilaahay baa og laakiin diyaar garow qabo baa soo socda minnesota koor baad u baahan tahay maxaad kale u baahan tahay gaadhigu hadduu kaa baktiyo gaadhiga iminka tusaaloo kale soomaalida gawaadhidu aada iyo aada bay muhiim ku tahay waxyaabaha ilaahay qadaray way dhacayaan laakiin waanaad sii diyaar garowdo xilli qabow baa la gelayaa oo -40 marka dabaysha lagu daro koor adag baad u baahan tahay gaadhi adag baad u baahan tahay taayirada insuran baa inagay ku jiraan waayo taayirka maxaa dhici kara winter taayir baad u baahan tahay winterkana ku shaqeeya samarkana ku shaqeeya laakiin waa in markasta lagaa eego oo lagaa bedelo hadduu xumaadana waa in qoladii aad ka gashatay caymis aada ka gelisaa soomaalida gaadhiga waxay ka taqaanan xagga caymiska markuu isku dhaco wuu ka badan yahay maxaa jiri kara waxaa dhacda oo anigu aan haysta gaadhiga warranty wax leedaha jira warrantyga waxa weeyaan gaadhigaaga cimrigiisa hadduu degdego inaad warranty gasho hadduu hijiinku duqeeyo hijiinka duqeyntiisu maaha gaadhi kalead ku dhacda sidiisu u duqeyn karaa waa in gaadhigaagii cusub lagu keeni karaa waa inaad insuran gelisaa hadduu meel kaaga banjaro waa inuu kuu iman karaa kambani kale oo kuu banjaraya gaadhiga oo kaa soo qaada baytariga dabka hadduu kaa dhinto ood winter habeen badh meel qabow marayso -40 waa inaad haysata kambani aad la hadasho roadside assistant waa inaad la hadasho kaasina waa caymis marka xitaa inagu xitaa caymiskii gawaadhida ayaynaan aada u aqoonin marka waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay inaanu ka faa'idaysano caymisyadoo kale qaarkood waan iska haysanaa mana ogin haddaad bangi lacag dhigato caymis buu ku jiraa la yihahdo FDIC federal deposit insurance protection waxa la yihahda buu ku jiraa dowladda ayaa kusoo rogtay bangi kasta oo lacag la dhigo hantidaa waa in la ilaaliya hadduu bangigu kaco lacagtaadi waad helaysaa maxaa kala jira dadka tukaamada leh waxay u baahan yihiin inshuuranada qaar bay u baahan yihiin alaab baa kaaga soo raran chicago hadday alaabta kusoo gaari weydo hadday alaabta kusoo gaari weydo customerkaaga uu kaa go-aya waxaad u baahan tahay supply and demand insurance baad u baahan tahay alaabtaadii garanti garaysa amba keenta xilligeeda hadday ku iman weydana aada dhaqaalahiagii kala go-ay aad ka hesho marka waxaad eegaysaa wixii kuu soo socda imika halkan waxaa ka dhacay banaanbaxyo dad badan baa waayay alaabtii u iman jirtay alaabtii laga qaadan jiray qofkaasi wuxuu baahanya difaac waayo dhaqaalihiisi baa go-aya maxaad u baahan tahay income inaad soo difaacdo dhaqaalihii kusoo geli lahaa waxyaabahaasoo dhami waa waxyaaba muhiima wiiga dambe barnaamijkan haddii ilahay ka dhigo maanta waa kii labaadka wiiga dambe waxaan idinku sheegi doonaa dad soomaaliyeed oo xaqoodii kambaniye kale ay u qaateen dad soomaaliyeed oo xaqoodii kambaniye kale ay u qaateen
وان يجو يسوقين واحد كذا ضد سوماليو الشقارة أولي شقارة سيئة يجو كمبيني كتبوا لكن العقد هذا الشقين اسمه محاك يعني إنشورن باك يعني وحيا واحد صورن يعني دي الشقية تصالح دام كسيم كا هذه الوول مارت الشقة يصير كمبيني كم وين أو كسر قالوا حي الشقية تبان قفوا سوماليا شقدو دان شعرها آدي آدون أكس سوماليا شقدو دون آدبو في عنده وضل هذه كذا آدو الشقة استا كورن تبان كيقف هذه مال مال ما هكمل ده ماشي كو أركان وحيابا دين تودو كسي هور جيدا تبانكو بيقات تاكان وانا كدع على قبل كمين سوطا بسنس كيغ محان مركا شددنا من كودا عايا ويزحرا يا محان مركا عانو قد شقالا هيقا عانو قد شعال او كوكالسون حدنا وانس كد دفاعيا وحان كد دفاعيا انشورا مانك قليا حد ايقات تاكان وانا الشقالا يدي سيس عون كرتان با انكم كيغا لومي وانا هلان سيد او كالا هدو ميد كامل حاف ماشي دا كود انتو محانا قلقا ربا قوف كاين عانو قد سيو حقيسي سيدين تنكون بقول كون انت سو مالدا مارتا مددكا شقوين قوسا كشقايا لا سيستين تكون بقول كل حقيسي لكن انا مخو قف كاسي وجرا حق حقا كدوان واي انا وحيها قف انكم سو صاريه سيدين تكون نو انجليا هدي ودنتو لكن انا مخو اشيرون يغ جرا 300 كون 500 كون 600 كون دد كينون انت ما اوغا واي انا وين انت سيفي انا اوغا تام واحد 401k 401k دد كل اسبوع وين قف كاستو او سوماليا انبا غالا انبا عدان ودنكا كشقايا kambaniga uu shaqeeyo waa inuu caymis yar oo gunaa meel u dhiga isagana in yar ka jira kaas hadhu ta la siinay marku hadhu ta dhaawacmo amba uu gabowa ka leftigiisa ayuu kambanigu ilaalinaya markaas uu xusi galay employee protection plan amba waxa la doonayo comprehension marka waxa weyn waxaan waa system aynu soo dooranay oo aynu soo galay ee barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku joojinayaa in insha Allah qaybta saddexaad baan barnaamijka kale idin kala soo hadlay waliba kuwiisii ugu sii adkaa waayo hadda waxaan idin soo deegardaadinayaa inaan maalinba maalinta ka dambeysa talaabo cusub qaadaan si ay u fahantaan waxaan aanan idin ku sii wadadeyn sida waxaan u shaqeeyaa.